horta xuduuddu wax la khaldiqara ma aha. Soomaaliya iyo kenya xuduud aad u dheer bay leeyihiin, from beledha afkeeda ilaa araaskeeda moodi. Laba guddi baa loo diray mar dowladdii waxay ahayd madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo soo xaqiijiyay waxa yaala. Haddana guddi kalaa la diray dowladda madaxweyne farmaajo wasiirka arrimaha gudaha ugu dambeeyey iyo niman khubaraha. Waxaa hadda la sugayaa in labada madaxweyne iyo annaguba aan isugu tagno, go-aan siyaasadeedna laga gaaro arrinta xuduudka. Way caddahay xuduudku wadan walba xuduudkiisa uu jiraa, laakiin waxaa jira isu guurguuris. Way annaga dhowr ilaa 30 sano ku dhawaad dowlad la-aan baa jirtay, marka dadku siyaalo badan bay u kala degdegeen meelo badan. Waa wax u baahan marka in hadda heshiis laga gaaro. Hadday jiraan dad Soomaali oo gudaha galay, maxaa laga yeelayaa? Ma sharci baa la siin? Ma dhulka dib baa loo soo rarayaayo? Intii dib loo soo celiya dhul kale la siin? Magdhowna la siinayaa? Waa wax u baahan political decision oo inay labada dowladood ka gaadhaan. Waxaana rajaynayaa labada madaxweyne inay arrintaa ka wada hadli doonaan, aanaan goobjoog ka noqon doono, sababtoo xuduudku waa federal issue, maaha wax state level. Taa marka waxaa loo ballansan yahay labada madaxweyne iyo annaguba aanu goobjoog ka noqono, heshiisna laga gaadho.